بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلنتي ونكسن داوود يلمانتين بكونو سو دواده وررك تي في سومالي كيبل او كوبان شركه لوغا هادليا ريما بنادنمده كسوده يا ودك تركيغا ايا لسكولا سو قاداي اريما دورا كواس او مهمدودو اي تاي سدي واخ لوغا قبان لها arimaha binaadnimada ee ka jira guud ahaan ba caalamka hoggaamiyasha caalamka madaxda qaramada midoobay wakiilada deeq bixiyasha iyo sidoo kale hay'adaha gargaarka iyo kuwa caalamiga ah oo ay weheliyaan kuwa aan dawli ahayn ayaa shir u fadhiyay maamulahan ba dalka Turkiga waxaana looga hadlay arimo muhiim ah kuwaas oo ay ugu badan tahay arimaha dhanka binaadnimada ujeedka shirka ayaa waxa uu ahaa sidii loo bedelin lahaa nidaamka wax looga qabanayo dhibaatooyinka binaadnimada ee ka dhashay khilaafyada iyo dagaalada sugeeya kuwaas oo sabay masiibooyin dabiici ah iyo sidoo kale isbeddelka cimilada oo adduunka ku yimaada ilaa iyo 6 milyan oo qof ayaa dunida haatan ku guriyo beeshay sababo la xiriira isriixa ka dhaxaya dhanka siyaasadaha iyo dagaalada u dhaxeeya dhinacyo hubaysan waxaana la sheegay in ilaa iyo 130 milyan oo kale ay u baahan yihiin in haatan la caawiyo xogayaa guud ee qaramada midoobay ayaa ugu baaqay caalamka iyo sidoo kale hay'adaha gargaarka bixiyaba inay ka qayb qaataan sidii kala bar loo dhimi lahaa tirada dadka guryahooda ka barakacaya kuwaas oo gaaraya haatan caalamka daafiisa kala duwan waxaana la sheegay in loo baahan yahay arintaasi la dhimo ilaa iyo sanadka 2030ka madaxweynaha Turkiga ah ee martigelinaya shirkaasi Recep Tayyip Erdogan ayaa dhankiisana waxa uu sheegay in heerka burburka binaadnimada ee dunida uu haatan gaaray mid laga naxo dowladda Soomaaliya ayaa ugu yartay dowladda Kenya inay ku soo laabato miiska wadaxaajoodka heshiiskii saddex geesoodka ah ee u dhaxeeyay dowladda Soomaaliya dowladda Kenya iyo sidoo kale qaramada midoobay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay talaabada Kenya ay ku doonayso inay ku xirto xiriyaha qaxootiga ee dhab halkaas oo ay ku nool yihiin nus milyan ruux oo Soomaaliya madaxweynaha ayaa waxay sheegay inay sax ahayn koanka ay Kenya ku xirayso xiriyaha qaxootiga isla markaana ay ka dhalan karto dhibaatooyin soo gaara dadka qaxootiga sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu xusay in dowladda Kenya looga baahan yahay inay tixgeliso heshiiskii caalamiga ahaa ee qaxootiga iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dowladaha Soomaaliya Kenya iyo sidoo kale hay'adda qaramada midoobay ee loo soo gaabiyay UNHCR u dhaxeeyay mar uu ka hadlay madaxweynaha darbiga Kenya ay ka dhisayso xuduudda ay la wadaagto dalka Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay inaysan u wanaagsanayn xiriir ahaan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya wararka naga soo gaaraya magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in haatan la dhaxdhigay xabad joojin labadii maleeshiya beelada ku dagaalamayay galbeedka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wararka ka imaanaya magaalada Baladweyne ayaa sheegaya in xabad joojin rasmi ah la kala dhaxdhigay maleeshiya beelada maalmahanba ku dagaalamayay galbeedka magaaladaasi gudoomiyaha degmada Baladweyne Maxamed Macalin Cismaan ayaa u sheegay qaar ka mid ah warbaahinta in xabad joojin rasmi ah la kala dhaxdhigay labadii beelood ee maalmihii la soo dhaafay ku dagaalamayay xaafadda Howlwadaag ee dhanka galbeed ee magaalada Baladweyne sidoo kalena waxa uu sheegay in heshiiska xabad joojinta ay qayb ka qaateen ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa ka socda dalka Djibouti ee ku sugan magaaladaasi waxa uuna intaas ku daray inay rajaynayaan in dagaal dambe uusan dhex marin laba beelood oo halkaasi wada degta gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in dagaaladan soo noqnoqonaya aysan ahayn kuwa salka ku haya siyaasadeed balse waxa uu sheegay inuu yahay mid dhaqan waxaana xusay in odayaasha labada dhinac ay ka wada hadleen sidii arrintaasi looga gudbi lahaa haatan ay socdaan dadaalladii ugu dambeeyay ee lagu dhexdhexaadinayo noocyadii dagaalka uu dhaxeeyay dagaaladii ka dhacay maalmihii la soo dhaafay magaalada Baladweyne ayaa waxa ay sababeen inay dhintaan ugu yaraan 10 ruux tiro kalena ay ku dhaawacmaan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa barakac xoog loo ku yimid dadkii deganaa dhanka galbeed ee magaalada Baladweyne kuwaas oo ay u sii weheliyaan daadad ku fatahay oo ka dhashay fatahad uu sameeyay wabiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Baladweyne gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa Istanbul kaas oo ay ka wada hadleen arrimo fara badan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa la kulmay duqa Istanbul ee dalka Turkiga Qadir Tobas iyagoona ka wada hadlay arrimo la xiriira labada magaalo iyo dib u dhiska labada duq magaalo ayaa si gaar ah uga wada hadlay dib u dhiska wadada 30ka ee magaalada Muqdisho taasoo qorshaha uu yahay in dhawaan xariga laga jaro mashruuc lagu dhisayo wadadaasi oo ay ka mid tahay
ودوين كالبوله وها مقالدة عاصمة دو الصومالي مقدشو سدو كان لا وحا اي كوضا هادين اريمها تهريبكا ee dhibaatada xoog ah ku haya qaar ka mid ah wadamada ku yaala Afrika gaar ahaan dalka Soomaaliya oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay dhibaatooyin ka soo gaareen tahriibkaasi labada hadduq magaalo ayaa waxa ay iska soo qaadeen arrimaha qaxootiga iyo xiritaanka dawladda Kenya ay dhawaan ku dhawaaqday inay xireeso xirada ah ugu weyn qaxootiga caalamka ee dhaab taas oo ay ku jiraan dad lagu qiyaasay nus milyoon qof oo u badan dad Soomaaliyeed duqa magaalada muqdisho ayaa waxa uu amaanay doorka dawladda turkiga ay ku leedahay arrimaha soomaaliya kuwaas oo ay ka mid yihiin dib u dhiska iyo sidoo kale caawinta dadka dhibaataysan ee soomaaliyeed kooxda daacish ayaa lagu soo warramayaa inay weeraro kaga yimaadaan ciidamo kaga soo horjeeda gudaha waddanka ciraaq kooxda daacish ayaa kala kulmaysa weeraro dheeraada ciidamo ka soo horjeeda kuwaas oo ku sugan magaalooyin ka mid ah waddanka ciraaq gaar ahaan magaalada raaqa iyo faluuja magaalada raaqa ayaa waxaa la sheegayaa inay weerar ku soo qaadeen jabhada isbahaysiga kurdiyiinta kuwaas oo ka hor yimid fariisimo ay lahaayeen kooxda daacish sidoo kale waxaa weerar iyana qaaday jabhadaha taageerada dawladaha mareykanka iyo sidoo kale ruushka kuwaas oo iyana garab taagan jabhadaasi jabhada kurdiyiinta ayaa waxay sheegaysaa inay diyaariyeen ciidamo gaaraya ilaa iyo 30,000 oo askari kuwaas oo dagaal ku qaadi doona dhammaan fariisimaha ay leedahay kooxda daacish ee gudaha waddanka ciraaq dowladaha mareykanka iyo ruushka ayaa horey u ballanqaaday inay taageeri doonaan qabaa'ilada iyo maleeshiyaadka reer ciraaq ee kasoo horjeeda kooxda daacish kuwaas oo dagaal la kula jira qaar ka mid ah gobollada iyo magaalooyinka waddankaasi wararkii goobnaada wadayaal waad kala socoteen TV-ga Somali Cable idin kaga imaanaya studio TV-ga magaalada Nairobi xilliga waanaga intaa waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan aad weeb ogolaado waxaad kula socon doontaan wararkayaga ee dambe intaan dib u kulmi doono nabadgelyo.